عليكم دمان تيم با هل مليا ولو ودي هردا هركيسي مقال صوك عايوا سقال كي طبعا لا وحويا وقتي هو هل كان وحويا امصري وصدح دي قالوا نمو وشان لا وجبان وعلي السلام يا دمان تيم با ما أنت أخي رحت حلقة بعد من الأسعدة ضد بدن وحجرة هدية شير سومالي لان تلسكا سومالي لان وين ورانسا إلهي بانا سمولي إلهي بانا سكالي وانك سلامة كالتوني حوين اي عبد الكريم يو نمعان يو جمال قبقين بودو السلامة يا ادبان بي سلامة يا وانا قمون وحان لها هاي دادكا محا هاي ديان ما انت تالما نبين لسعودة بل هاي قلدان تهينا ويبين اسيب حابدي كان وحان دوني إن دت كان هذه تير سومالي لان هرمر كيدا تلاس كاكي اكحن اينا نوبتشو عالم دا واي وقت جاي نسينا انا واي نوقع لي انا وحن نقبصنا انو هاي سنة دلبا انو هاي سنة دلبا انو هاي سنة مركا انا انو اسكبدي نمحا كتر اهدين واي نوبتشو عالم دا يا والارين تاكا صوتا ليا midakale waxa jirta heesan bari dhoway toole laba biidheerar baan idinka qaadaya waxa weyn haasto dalkayga sidan ku helay dagaal halgan baan u galay waxaan duuyo u huriyo dig baan u daadsheeyo magacayda in kaliyo dushiisa calankan ku qoray dikriga ebana ku dhigay marnaba dajin maayo dagaal heegan baan wahay waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliland naab lahayn dowey dalkayga sidan ku helay dagaal halgan baan u galay waxaan duuyo u huriyo dig baan u daadsheeyo magacayda in kaliyo dushiisa calankan ku qoray digriga ebana ku dhigay marnaba dajin maayo dagaal heegan baan wahay magaca ilaahay meel uu ku qoran yahay miyay hoos u dhacaysaa waan idin soo salaamayaa waxaan joogaa halkii aan diishay waa Jabaan waa magaalo ka mid a way magacyo badan yihiin magacyadii waan keri waayay marka aad baan idin salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweyneheennii hore ee qaaliga ahaa oo salaamii soo diray mudane daahir riyaale kahin ayaan salaamayaa waxaan leeyahay madaxweynaha kusoo salaamayaa salaantii aad ii soo dirteena waan kaa qaaday aad baan kuu salaamayaa madaxweyne qaaliga oo dal qaaliga weliba madaxweyne iyo dal qaaliga ba u noqday baa tahay marka waan kusoo salaamayaa ilana salaana madaxweynaha salaantaa iga gaarsiiya aad baan idiin wada salaamayaa maanta waxaa la bilaabayaa festivalkii magaalada aan nimi magaaladii aan xalay toole soo geliyey maxay ahayd diyaar garowgii ayaanu bilaabaynaa baskii aan raacaynay naa waa kaa imikan si soo taagay dabadeedna waan tegayaa wixii ka dambeeyo dila soo socotiina meelaha qaar maanan wifi haysan oon life ahayn marka waxaan idinla soo socodsiin doonaa videoyadan kasoo qaadi doonaa idin soo gelin doonaa waxaan leenahay galabta waraysi telefishanka telefishanada Jabaan mid ka mid a saddex heesood soo qaadaynaa iyo waraysi yar haddii aan duubi karo haddii aan life idin soo dayn karo waa idin soo dayn haddii kalena soo duubi hadhowa idin soo gelina aad baa u mahadsantihiin taageeradii muqaalada iigu tahay waa Jabaan iyo Soomaaliland aad baa u mahadsantihiin waan idin soo salaamayaa السلام عليكم دمانتي